dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ee fadhigeedu yahay waddanka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa dib u bilaabi doonta duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Dubai oo toos ah waliba si maalinle ah laga bilaabo 9ka bisha Maajo sanadkan. Fly Dubai ayaa in muddo ah iman magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawud Awis Jaamac oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa khabar yada diilal ku tilmaamay duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Dubai shirkadda duulimaadyada Fly Dubai. Aan dhinaca duulimaadyada waxaa dhawaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isbaga Imaaraadka Carabta ee bilaabi doonta duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan haddii la yiraahdo 9ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in saddex bilood kadib la sii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale ee iskaashiga labada dal. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan dib u bilaabashada Dubai iyo Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa in uu salka ku hayo xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horay u muujisay niyad wanaag ku aadan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Abu Dubai. Abdi Wahid Abdullahi Daahir, warbaahinta dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.